in la yiraahdo moodaa laakiin bal waxaan anigu dhowr yaro ere baan ku dari ama dhowr yaro arrimood baan ku dari doonaa. Inta badan waxaad maqashaan war sidii lixdankii waxaa la yeelan maqanaayo doodo badan ka taagan yihiin ninka marka siyaasiga beesha dhexe wuxuu ka oranayaa baarlamaanka yacni ha ahaado ha loo qaybso sii lixdankii warba uma hayabaa war haddaad ku tiraahdo waayo sii lixdankii baarlamaanka ha loo qaybiyo golaha wasiiradana ka war haddaad ku tiraahdo ilan golaha wasiiradu 2-2 ahayd beesha ma taqaanaayo dhexe hal siyaasiyuunba hal wasiir bay lahayd iyo maxamed xaaji baan cigaal allah naxariisto u s b na waxay ahayd 2 wasiir war maanta mal marka wasiirada golaha wasiirada maxaa si lixdankii loogu qaybin waayay haddaad run sheegayso oo si lixdankii aad u taqaano cadaalad maxaad u yeeli weyday sidii lixdankii oo golaha wasiirada 2 isleeg aad ugu qaybin weyday marka taasi waxay ku tusaysaa aniga waxa i roon unbaa daayn yuun baa shaqaynaya taasina maanta dadku weyna waa laga wada dheregsayo been dambo la isu sheegay aad bay usoo yaraanaysaa odayaashu say idin farayaanna waxa weeyaan waa dhallinyaroy mustaqbalkiina laga hadlayaa ragga maanta wada hadlaya ee meesha ka hadlayaa waa rag sii jeeda weeye raggaasi waxay maanta hadalladaa kulan ugu hadlayaan idinka ayay idinla hadlayaan idinka ayay mustaqbalkiina idin tilmaamayaan idinka ayay rabaan inaad wax qabsataan qodobka labaad baan ka hadlay waxa weeyaan waxa loo yaqaano dowladnimada anoon dheeraynayn dowlad haddaad maqasho ama dowladnimadu geel nin leeyahay ma aha kambel nin leeyahayna ma aha waa wax dadka ka dhexeeya weeye hadduu wuxuu dadku ka dhexeeyana waa awooddeeda iyo wax qaybsigeega iyo resourcekeega waa loo sinaadaa laguma kala basado lagumana kala qaato waan halgamay tiro badan baan leeyahay waxaasi laguma qaato dowladnimada ma taqaanaa awoodda laguma qaato dowladnimadu waa wax dhexa weeyaan waxa dhexdiina dadku waxa weyaan way wadaagaan marka waa wax halka power sharingku ka yimiday ee tusaale ahaan 3 hay'adood oo isla ma taqaanaa isku awooda oo iyagu isbalance garanaya oo judiciary-ga executive-ka iyo baarlamanka qaab kale waxaa jira awooda loo wadaago oo ah sida ma taqaanaaye waa state-yada ama maamul goboleedoo kale tusaale ahaan iyo dowlad markaa federaal si kale haddaan u dhigno gobolada tusaale ahaan 6 oo kale 6 gobol bay somaliland ka kooban tahay qaabka awooda loo wadaagana waxa weyaan dowlad dhexe inay jirto laakiin dee goboladuna ismaamul gaara ay leeyihiin si ay resourcekooga u maamushaan dekedahooga cashuurtooda iyo resourceka kale markaa iyagu haystaan si ay u maamushaan marka taasoo kalena waa qaab awoodda loo wadaago oo awood guud baa laisugu yimaadaa oo central government ama dowlad dhexe dowlad goboleedkuna way jiraan oo awooda gaara leh wax badan waa lasoo sheegay baarlamaankana yar baan kaga noqonayaa baarlamaanka marka la joogo waa meesha ugu muhiimsan dowladnimada waa meesha tusaale ahaan caawa haddii la rabo gobol in lasoo kordhiyo xukumaddu soo jeedin bay leedahay laakiin cidda gobolka ka dhigaysa inuu gobol noqdaa waa golaha baarlamaanka baarlamaankuna caawaan idinka digayaa ma aha meel loo shaqo tago baarlamaanku waa golo siyaasadeed waa golo sharci dejineed waa meesha dadku ay ka koraan siyaasiyan waa meesha markaa iyadu kala saarta ayaa power noqonaya marka haddii halkaa maanta lagu dhaafiyo oo lagu yihahdo 13 baad ku yeelanaysaa tusaale ahaan aan tayo lahayn waxa ka fiicnaan lahayd haddaad go'aansataan inaad doorasho caynkaasa gashaan waxa ka haboon warnoo kaasheeya ba inaad tiraahdaan baasha haddaad wax kala garan weydaan xataa annagu waan iska maqnaanaynaaye idiin iman mayne 13-ka mishaarkay qaadan lahaayeen ilaa waa mishaar qaate 5 sanee markaa mishaarka ay qaadan lahaayeen waar imikaba nasiiyo dee inuu kala kaxeeyaba idiin ba iman mayne dee waxaad mulmulaaqanaysaana walwalaaqda marka waxaanid qodobkaasaan kaga baxayaa baarlamaanka waar baarlamaankaasi hadduu sidaa idinku dhaafo waad guroobaysaan waa inaad ka tashataan oo aan doorasho aan la sixin saamigaas oo tayo iyo tiraba aan la sixin inay dhacdaa ceeb bay nagu tahay